wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed barre maxamuud ayaa ka qayb galay shirka shanaad ee wasiirada dhalinyarada iyo isboortiga ee wadamada islaamka ee lagu qabtay magaalada jidda iyadoo shirkaasi ay ku heliyeen xubnaha wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka ee uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga mudane deeq yuusuf suleymaan ayna kulankaasi kala qayb galeen ergeyga joogtada dowladda soomaaliya u fadhiya ururka OIC doctor ibraahim aadam muusa iyo xogayaha koowaad ergada joogtada ururka OIC mudane maxamuud cumar jowle haddaba shirkaasi oo ka ambaqaaday natiijooyinkii la iskula meel dhigay shirkii hore u dhac ahaa ee khubarada ururka OIC ayaa waxay wasiiradu xoog saareen arrimaha ahmiyadda u leh horumarinta dhallinyarada isboortiga iyo shaqo abuuridda jiilka dhallinyarada si loogu diyaariyo mas-uuliyadda ballaaran ee laga sugayo mustaqbalka in ay u horseedaan dalalka islaamka iyo shucuubta dalkaasi intaba haddaba wasiirka dhallinyarada isboortiga dalka soomaaliya mudane maxamed barre maxamuud oo ka hadlay shirkaasi ayaa ugu horreyntii si weyn ugu mahadceliyey boqorka dalka boqortooyada sacuudi arabiya iyo dhaxal sugaha boqortinimada dalkaasi sidii diirneed ee isaga iyo wafdigiisa loogu soo dhoweeyey dalka sacuudi arabiya iyo martigelinta shirka shanaad ee wasiirada dhallinyarada isboortiga ee wadamada islaamka wasiir maxamed barre maxamuud ayaa mahadcelinta kadib si nuxur leh uga waramay in uu aad ugu xun yahay in dalal ka tirsan dunida islaamka oo ay ka mid tahay soomaaliya ee maanta soo wajahday xaalad amni darro ay ka dhalatay dhibaatooyinka ay geystaan dadka xag jirka iyo kuwa meelka adag sidaa darteedna ayuu yiri wasiirka in haatan ay laga maarmaan tahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo isnaafsiga talooyinka aarada iyo macluumaadka amniga si xasilooni iyo nabadgelyo loogu horseedo islaamka wasiirka oo ka hadlayay arrimaha dhallinyarada iyo isboortiga wadamada islaamka ayaa cadeeyey in ay tahay arrin adag in dal uu hiigsado horumar ballaaran iyadoo aan mujtamaca dhallinyarada ay ka dhex muuqan dadaalkaasi sidaa darteedna ay habboon tahay in si wadajir ah loogu howlgalo xoojinta doorka dhallinyarada caalamka islaamka wasiirka dhallinyarada isboortiga ee dalka soomaaliya mudane maxamed barre maxamuud ayaa intii uu socday shirkaasi kulamo gooni gooni ah la yeeshay xogayaha guud ee ururka OIC iyo wasiirada dhallinyarada isboortiga ee dalalka sacuudi arabiya turkiga jabuuti ciraaq iyo maldivis oo isla soo qaadeen horumarinta iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya dhinacyadaasi ali jaamac cilmi ala kuus raadiyo iyo telefishinka qaranka soomaaliya sacuudi arabiya